تن إيه مركي مدحوينها دولة فدرال كأي صومالي مدن حسن شيخ محمود وكود واقعي إن قودة هان دالك أو كبلابان دونو هولغالا كدنا على الشباب ميلاها غار دغال علوس أو كدعي وحيي لوحي كسو غارتي داد ريدا وها كوي لغدل دغال مي مدحوينها صومالي يا تراد دور جيرا وحاو شعبك أو باقي إن أي كفوغادان ميل والبو أي كسواني هين دغال مياش على الشباب إساقو عربابي إن لدوقين دونو لديلي دونو لانا بارتل ماميسان دونو حمناها دغال يهند إيا سراكيش على الشباب كسوغان غبالد دالكا وحي انتا كدن بيه ديارة ده دغالكا تركيغا إيا كوا مرايكانكو وحي غراعين ديغانا إيا كسوغنا إيان على الشباب غبالد شبالد هوسي شبالد دحي هيران إيا ديغانا كترسان غبالكا جلجدود ديغانكا مزاجدكا عالي قدود إيا غبالكا شبالها دحي واميالها او دارن او اي دوغيمها لدعين diyaaradaha dagaalka Turkiga oo taageeraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah waa lama huraan in meelaha qaar waxyeelo ay soo gaartay dadka rayidka ah inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin rayidka khasaaraha soo gaaray haddana saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalku waxay xaqiijiyeen in khasaare uu jiro kaas oo soo gaaray dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanada Al-Shabaab joogan خبرده دن که امنی که آهی یسیدو کله و رده بلشده رید که آهی یا تیرد لور جره وحی دولد سومالی یا ای ساحی بده تاگیره اگو باقین این لعلالیو بد قب که دد که رید که مرکا لفلینه یو حول گلده کدن که آل شباب ایره یدو لبده با عدعید شیخ او کمیده و رده بلشده رید که آهی دیگانه ده گل مدوگ ایا دولد فدرال که آهی سومالی یا اگو باقی این لعلالیسو badqabka shacabka marar kale fulinayo hawlgallada cirka ah iyo kuwa dhulka ah ee ka dhanka Al-Shabaab waxa uu sheegay in ay jiraan khasaare soo gaaray dad rayid ah oo ku sugnaa deegaanka ka tirsan Galmudug shabeelaha dhexe ilaa Hiiraan isagoo sheegay in mar walba shacabku ay dhibna u yihiin dhinacyada dagaalamaya alxamdulillaah horka dagaalada waa la xilamiyay waa heer qaran markii rarkii loo adkeysan waayay garte marka badqabka rayidka sidee loo ilaalin karaa baad isleedahay iyadoo dhinaca kale ee dagaalada ay socdaan ilaa had in la basareeyo la balamo laga siisiyo shacabka laga dhex saaro maahane ee shacabkeena qaar ah wari waxay rabaan Al-Shabaabka marka sidoo loo dhex saaro waa adeeg walaalo marka maxaa tahay taladina ku aadan ururada bulshada rayidka ah oo dawladda aad gaarsiinaysaan annagu waxaan leenahay shacabka ha loo naxo ha laga dhex saaro ha la miiro allaaga ballamo hal firo hal laga dhex jiido meesha shacab joogo oo ay ka baxaana xabad yar oo rigi saasan tala ku bixinayna dawladda Mareykanka ayaa tiro dhowr jeer ah waxay qiratay in dad rayida ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymo ay diyaaradahoodu ka fuliyeen deegaanka ka tirsan koonfurta Soomaaliya xilli ay beegsanayeen Al-Shabaab oo ku sugnaa meelaha la duqeyay Khadar Cabdiraxiin Ibrahim Shabeel TV Muqdisho